dal badan ku bixisay sidii ay dalalkan xubin uga noqon lahayd waxana maanta la aqbalay codsigeeda hadaba Soomaaliya oo noqonaysa xubintii 8aad ee ururkan ayaa waxa la isweydiinayaa faa'iidada ku jirta inkastoo dawladda Soomaaliya ay sheegtay in wax badan oo faa'iidooyin ah ay Soomaali shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan ku biirista ururkan dalalka ilaa hadda intaanay Soomaaliya ku biirin markaasi todoba xubnood ahaa ayaa waxa kamida ama ay kala yihiin ba Congo, Burundi, Kenya, Rwanda iyo South Sudan, Uganda iyo sidoo kale Tanzania oo todoba dal ahaa Soomaaliya ayaa ku biirtay oo hadda 8 ku noqonaysa barnaamijka qodobkaasi ayaan ku falanqayn doonaa waxana nagala qayb galaya Xasan Maxamed Saciid Samatar oo markaasi bartay xiriirka caalamiga horeyna uga soo shaqeeyay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya soona noqday agaasimaha wasaaraddaasi ee Soomaaliya qadka ayuu Muqdisho kaga jiraa sidoo kale waxa nagala qayb galaya Shawqi Axmed Xayir oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga isna waxa uu jaamacad ka dhigaa dalka Holland waa tahay sidoo kale dhageystayaal waxaa nagu soo biiraya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arintan iyaguna dabcan ka hadli doona hase ahaatee inta ay nagu soo biirayaan maadaama goor dhow lagu dhawaaqay ku biiritaanka Soomaaliya dabcan mas-uuliyiinta aad ayuu mashquulsan yihiin waxaana rajaynaynaa inay nagu soo biiraan goor dhow oo bal ay noo sheegaan sida halka ay wax uga dhaceen iyo Soomaaliya muhiimadda ay arintan dadaalka badan ugu bixisay balse mas-uuliyiinta nala jooga aan ku bilaabo Shawqi Axmed Xayir Shawqi Soomaaliya dabcan daqiiqado ka hor ayaa la shaaciyay ku biiristeeda ururkan dadaal badanna waa ay bixisay bal marka hore aragtidaada ah in Soomaaliya xubintii 8aad ay noqoto ururkan bulshada bariga Afrika maxay tahay بسم الله الرحمن الرحيم حسن والسلام يا ولال وما حسنت هاي مرتدى كلو برنامج كان لغا خيب غير سنة والسلام يا سيدو خلاته البرنامج كان هدي أد في رسيد رونتي بود هامبو وحيا لها لو يخانو الريجنال انتجريشن كأما قبلا دا عالم كأن خيبا كمدين اسكو تغان وحي اسكو درسدان ووح رونتي المدس والسعودي waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda anaga Soomaali ahaan faa'iido weyn noo keenayso ayaa waxa ka mid ah runtii ku horta nabadda in waxa waaye xasilooni gobolka ay u horseedi karto taasoo runtii waxa waaye meelo badan oo caalamka ka mid ah haddii ay noqoto Aasiya haddii ay noqoto Latin America ama haddii ay noqoto Midowga Yurub oo arintan isdhexgalka gobolka oo inta badan waxa waaye moral ahaan loo isticmaalo oo xataa ay ku jirto midan maanta Soomaaliya ay ka qayb gashay oo ay xubinta ay ka noqonayso East African Community waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii keenay in gobollada sidan oo kale isugu tagaan nabadda ayaa ugu horreysa runtii aniga marka dhankaas ayaan ka fiirinayaa oo runtii guulo badanna laga arki karo runtii tusaalooyin badanna loo soo qaadan karo in caalamku dhan hadda fiirisid marka xasilooni ayaa la filayaa waxa waaye in ay Soomaaliya ay ka hesho xasiloonidaas marka aan ka hadlayno dhowr wax ayay ka imaaneysaa runtii wada shaqeyn wadamada u dhexeeya wadamada ay xubnaha ururkan oo zaa'ideysa runtii xog isdhaafsi sidoo kaleeta waxaa zaa'idaya runtii dhaqaalaha waayafaafaahinta soo inuu imaan doonaa Shawqi waa mahadsan tahay faafaahintaas iyo dabcan faa'iidooyinkaasi waynu u imaan doonaa hase ahaatee aan siiyo markan Xasan Maxamed Saciid Samatar oo isna Muqdisho qadka kaga jira xasanow aragtidaada ku aadan bal hadalkan hadda soo baxay ee ah in Soomaaliya ay ka mid noqotay ururkan bulshada dalada bulshada bariga Afrika oo muddo ay raadinaysay maxay tahay aragtidaadu walaal xasan aad baad u mahadsan tahay inaa igu casiltay sababtaani oo aada iyo aada muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed maxaa yeelay maanta Soomaaliya waxay ka mid noqotay urur oo runtii u maleyn maayo inuu wax weyn usoo kordhin doono sida walaalkii hadda Shawqi sheegaya degenaansho iyo midna iyo dhaqaale iyo fiican iyo waxayna noo soo kordhinaya inaysan jirin baa qabaa waxaana saas u leeyahay maaha iska laablo kac iyo caatifad aniga mabda'iyan waan qabaa in ururada lagu biiro
هدي كرتي يا ود لولي لكن صوالي ما انت وهيك ماشي لك شيء ما لي سنرتي الله هين حلو تقولين أيقين وحلو تقولين كريم لكن حسن صومالي دلال بدن أي بحسي أورور كان وح أنت أوردي سنة وحويا سيدي أي وح بدن أو فائدوين dagaalo iyo dhibaatooyin ayaa u suurta gashay muddo kadib inay ka mid noqoto ururkan oo dalal kale oo afrikaan ay ku jiraan iyaguna sida oo kale ay hore ugu raadiyeen marka adiga waxa qaldan ayaa ku muuqda maxay waxa ay qaldan ii muuqda waxa weeye meeshaani dad baa la isku haysanaya soomaaliya dadkeedina dadkeedii kama gaday looma fasirin wixii khasaare iyo wixii faa'iido aan ku leenahay marka annaga waajib naga hadii dowladda iyada faa'iido kaliya u aragto annagana wixii khaldan inaan sheegno taasna tan ugu weyna waxa weeye arrintaasi meesha baarlamaanka lagama keenin lagama doodin bulshada soomaaliyeedna waa barnaamij ka dega xiran yihiin oona ka warhaynin meesha maanta lugta loo geliya waa intaasi waxa aniga ku diidaya dhaqaale annaga usoo kordhino dad xoolo ari iyo geela iyo xoolaha kaluunkeena meelahaas wixii looga soo haro la daco inaan ugu soo biirino maahane wax kalaa ugu soo biirinayno male ma qabno nidaam dhaqaale oo loo dhisan warshado banki dhexe lacag annaga gaar loo ah lacagta dollarka dalka kaga shaqeyna xataa dastuur dhamaystiran ma haysano maya dal oo xududihiisana totroolahayana ma nihi maantana waxaan leenaha waxaan ku biirayna annaga waaba inaanu waala nahay waaba isku fahmaya oo laakiin waxaa naga sii daran dalalkaan rabo inay nagu biiriyaan urur ayagoo og inaanu buuxinayno shuruudihii dal laska rabo dowladnimada waata waa mahadsan tahay shawqi dhibaatooyinkaasi iyo waxyaabahaasi caqabadaha uu muujinayo xasan maxamed siciid samatar adiga ma ku muuqdaan walaalkay xasan horta hal mid aniga waa la qabaa midda uu sheegayo ah in waxa waaye arrintan dadweynaha in loo soo bandhigo laga doodo forumana la sameeyo taas ma arkin runtii sidoo kaleete prosesada noocan oo kaleeta ah waddan marka uu ku biirayo ururada regionalka ah intooda badan heshiisyadii lasoo galay iyo negotiationkii hadda nairobi ayay ka dhaceen dhowr bil ka hor sidaan filaayo baarlamaana runtii waxa waaye ansixiyo baarlamaana la marsiiya sida caalamka caadi ahaan runtii dhacdo si markaas baarlamaanka hadhowti howshiisii ahayd checks iyo balances waxa waaye in uu sameeyo soo labadaas arrin uu sheegay oo walaalkii uu ka dhawaajiyey gaabiskaas runtii waa la qabaa meeshana way jirtaa runtii laakiin waxa aniga aan la qabin dooda ah soomaaliya awood ma lahan ay gobolada ama xubnaha wadamadan east africa ku macnaha ishek ku midooday in waxa waaye ay uga qeyb qaadato walaalkii waxaan jeclanaa runtii inaan xasuusiyo
تاريخيا هداك في رسورة نوعا أو كله هدايا نقار بدن وانصار شيء جاي نقدم بدن أو حواي كبيرة يجو أود رنتي عن لهن أما مركز تجعله كصوب حي أنا واحد أمي سنة رنتي الكبيرست أورك إيس إن إيه سيد سومالي الكبيرست كلي إن إيسن جو أنكس إيسن كجو أنين نقدم بدن كبنها كأي سومالي لكن سدوا كلات جلانجل كل هاين ميدو يوروب بنجي أدوكا عروتي حواري ما رجيم تكتشين وأركب بنك نبضين تكتير معيو الحوج صار عروتي مركا عرنتن هو هذا تان وشيء هو أود ما لهن وحن أمتنا سومالي إن وحياه بدر عروتي كفا إيدسو سدي هذا ما نو حواي نقوشيشن كيكسو أن أركن لكن وحاجرو إن هو حواي إنتجريشن كأما كوبريشن كمتر كيس أور ليفل لوكال قاعدايو سومالي هذا إيشن فوكس بناني لوجيكن كوبات إن هو حواي إن لم يكن فقط وتمضى إن هو هنا يرنتي وحواي سمين كرا ليفل بدنو كل دول وإيه مرسو سدوا كلا أنا سومالي هان وحيد نوع عوين كسا وحيد دولة سومالي تين كسا هم مئة إن هو حواي إن شروطها لجربو إن بنك سياسة ده هدي إن قطع هرمونيزيشن وحياه بدن بنك إن معمول كإيو يعني معها إن كنعتيجة يتقالها إن هو حواي إيه جيسو يمكن ستاندرد كي لوبه هنا لكن ما أمسنت هاي سومالي إن أي كدك دكتي أرمهان أو وحبدا لوبهنا إلا ترحم بحيو ماي أنا وحن أمسنا هرونت إن سو كدك دين نهدات في رس تاريخ وجود هن عالم كونن هرونت إذا ك علم بارس أكاديمي عزيمو بدن والله هاي هرونت أو وضمة دجال كصوبه dib kuma aha runtu waxa waaye in ay ka mid noqdaan ururada caalamiga saa ku sheeg maxaa tusaale yar hadii aan ku siiyo waxyaabahan transnational infrastructure oo kale haddii waxaa loo baahan yahay jidad oo inta badan loo yaqaan hidden integration ama waxyaabo qarsoon oo dadka aysan arkin dadka inta badan waxay ka fiirinayaan dowladda ma shaqeynaysaa dhaqaale ma leenahay laakiin dhaqaalaha intuusan imaanin iyo dhaqaalaha inuusan si wanaagsan si fiican intuusan u shaqeyn koor waxaa loo baahan yahay integration كنوع هيدن أو معنى كرسونو في أرضن جدا مقدسة كبح إلى نيروبي إسكو حراي إلى عروش جارايو كورونتادي سو إنت وحياتها سوكن مشروع إذا سوكن original infrastructure كلو جايو سومالي كيف كان قلنا سو حبيك هلسا سدوا كلاس أريمها وحبرشة أقانت إن الإسويد أسدو وحياتها سوكن سومالي فرصة كهلسا أمني إن لجوا ضش قبل كوا حواي إيشك إن amnigiisi waxa waa si wanaagsan looga shaqeeyo wadamada socodna waxa waa Soomaaliya ay xoojin ay siineysa soo wax aan idinka ayaa runta ka fiirna Soomaalida intooda badan waxay siinaa dhanka dhaqaalaha isku socod waatay shaqo waa maasantahay aan lugu digdigay runtii waayahay marka waxaan rabaa Xasan Maxamed Saciid inaan weydiiyo waxa soo hadal qaaday Xasan oo in dawladdu aanay dadka u micneyn oo aan arrimahan laga doodin laakiin dhowr jeer warbixinta dawladdu soo saartay waxay ku muujisay faa'iidooyinka ku jira inay ka mid tahay in dadka isu socodka u fududaanayo ganacsiga u fududaanayo sidoo kale maadaama bulshada Soomaaliyeed liiraahdo waa dad xagga ganacsiga ku firfircoon dalalkaasi oo dhan ay markaasi u yeelanayaan ama u helayaan fursad ah inay tagaan iyagoon fiisa laga rabin ama dalku gal laga rabin marka isdhexgalkaas iyo ganacsigaas iyo qaab bulsho iyo qaab kalaba iyo qaab dhaqaalaba oo dalalkii Soomaaliya dalalkaasi ay Soomaaliya isku dhex galayaan miyaanay faa'iido weyn oo Soomaaliya gaartay ahayn walaalkii aad u maasantay xasan horta dalka Soomaaliya wax ma soo saaro aslan baxoolaha sunbaad doofinaa xataa beereenni waa naafo maddeenni dad kala ka shaqeysto xoogaa yaraa nagala leef yaqee helnaa marka wax aan contribution dhaqaale ee nagu soo biirin karno ma jiro inaan dhaqaalihii laga keenay Imaaraadka iyo maxaa yeelay ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga Disney alaab dalal kale soo saaraan baa keenaa sii dhoofinaa dalalka Giriiska la sii gaarsiina taasina mid ay shaqeynay Soomaaliya marka dalka waa inuu yeeshaa wax soo saar asaga gaar u leeyahay haddaadan waxba lahayn suuqeenni waxaan soo gali doono badeeco oo hadda canshuur iyo la saareyni oo sarif la'aan ku soo gali doonaan marka ganacsatadeena laga yaabaa inay faa'iido ayaga ka helaan laakiin bulshada waxba faa'iido meeshaas u yaalla ma jiro midda labaad hata waxaa la sheegaa isku socodka walaalkay isku socodka markaan ka fikirino
لكن مربع هدي لاغبالي مربع هدي لاغبالي صومالي اني كم من دغوت محدد هي السعود كينو انه فضوضا هذا ما مصعونا يدي فيري دي ار تي لو دي هذا كينيا مشان وحاله جوغا لبا بلو سوري فتحدي تقالها انا كاغه سو قادو كينيا اوغاندا كونفليكت باجيرو محكمه دي حتى هي سابري الكوميونيتي وهو كده بنوي حيالي دول والبو ملح بنانيدي في دنيسي لغالي في سيجار ويلا سلايا عانا وغاندا هيا الله يكون معكين يلا كينا حيالي عانا وغاندا فيضوضا إيه سعر كولاات وطعير كفي عين وانا كد سعر يري مركا قناع ستري عانا تشغينا يدورو دو دعو لي سارين وحالة جوجيه قريه هم بعانا كيني وغاندا كيني وغسو قلي وغاندا وغسو قلي سكينيا مركا حاوي خرطة عنيقة قرر كاني بغولكي وبغولبك الجيزة دولتها يغلني ما سوين هنا كمي زميلي عنيقة واحد ربي دولة هنا يسيد بوين يرسو عضا ماشا وكشو وابصر مركب اللون واسوسيت ستيت كنقو كبعد يرغب النماء على سكيقات لكن واحد الوغور دا يعان قرم واي واحد انا وود دي دا يروا انت حايا لك واحد نوم معنيه حتى وي مركا وقتي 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 ادربتي اي حالي حالي قولها دغاله غرق وربعين وصوت صاري وربعين صار وحيابه معقول وكجيران وحيابه وبا مارسن وكجيران وقتي دمبي حاله لصوت صاري وغورما ومالين كهر شوف اني مره تلقى وحال ربي شمبيلود لحبيلود كهر في اريتاني دوت يوهي لا يغبا كرم مركا هلاقي حال عانو قصتي دوال لا يغبط مالا هيدا ان صوماليا فانت حبينا لغي هاي وعلو بهاي ماركا كنترول دامج تدي دولد دان وشغين لهيد ماشي عنا اتباعتك للنوضع معنين هيا على ربعات اللي قبط تباع بشي فبين وعلا نقضي بارلمان حيانا مجرو شرعي معها ماركا بانك هنا ودو حكومتها تكتك شي وعلا ربع بارلمان كين لك جيو سواء صحي سواء راتيفيكيشن وحالي يرهدو ماركا وحال لي عبانا دولد بغر كاينه صوماليا ايادو شروطي عادي اكسبشن بدل لو سمي اكسبشن هذا معناه لو سمي وايا يا تسلوا واتاي وما سنت وما سنت وانا دين كسو لابن دونا لبدينبا وحان مركان سينيا قار كميده دغيستياشا بي بي سي دا او دنكا فيسبوك ايغونا ارغتيدودا قودبكان كغا سو ديبتي بل اينو مقلنو قار كميده magacay waa Badri Abdullahi Ibrahim oo ka soo raad dhiibanay magaalada Burma diyaarayga jubitaadooda galabta ee waxay la tahay runaanta waa soo dhaweynayaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka bariga Afrika iyadoo sanadihii ugu dambeeyay dawladdii ka horreysay ay dadaal badan ku bixisay sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd taasi ee nasiib ay tamaystirtay dawladda Xasan Sheekh runtiina waxay la tahay inay muhiim inoo tahay daladani maadaama ay fududaynayso isdhexgalka iyo graafiga aan la yeelan doono dalalka bariga Afrika aad iyo aad baad maasantii BBC sadaqaarigaadna siiseen assalaamu alaykum baad BBC magacaygu waa qadar suu salaad oo jooga gobolka gada gaar ahaan degmada balad xawo shirka ugu socda madaxweynaha dalka Tanzania runtii waan soo dhaweynayaa waxayna ila tahay in Soomaalida ku beerista wadamada Afrika ee ururada bulshada runtii ay talaabo wanaagsan tahay oo horumar iyo baraara iyo wanaag in ka soo guur gaari doonto waxaan leeyahay Soomaaliha u diyaar garowto sidii ugu mid noqon lahayd waana guul u soo hoyto umada Soomaaliyeed oo horumar iyo wax walba looga heli karo wadamada ay aqoonsi looga heli karo wadamada dariska ah wa salaamantii baad BBC assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanka wanaagsan waa baad BBC magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi waxaan joogaa degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida
runahaanti wax badan ma soo kordhinayso ku biirista ururkaas bulshooyinka bariga afrika ay ku midaysan yihiin waayo haddaba waxaynu ka mid nahay ururo kale oo badan sida urur goboleedka igad midowda afrika iyo jaamacadda carabtiya qaar kale oo badan haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay maxay tani kaga duwan tahay ururadaasi faraha badan ee aynu ka mid nahay haddaba maxayse tahay danta soomaaliya ugu jirta ku biirista ururkan waad mahadsantiin idinkuna bahda b b c waa mahadsantiin adinkuna dhegaystayaashaasi aragtidooda kasoo dhiibtay qodobkan barnaamijka aynu galabta kaga hadlayno dhegeystaha ugu dambeeyey su-aasha uu soo jeediyay ayaan rabaa inaan u gudbiyo shawqi shawqi dhegeystahaasi su-aasha uu soo gudbiyey ee ah in soomaaliya ururo badan ka mid tahay wax badanna oo faa'iida aan laga gaarin sidau isagu aaminsan yahay marka maxaa ku kala duwan yihiin ururadii soomaaliya ay ku jirtay maxaa ururkani uu kaga duwan yahay waa mahadsantahay xasan soomaaliya runtii ururo badan ayay waxa waaye ay ku jirtaa ummadda soomaalida intooda badan waxaad u malaysaa in aysan fahan ballaaran aysan ka qabin qaabkii horta ururadan caalamka international organizationada iyo qaabkii waxa waaye ay regional organizationada u shaqeeya runtii aniga inta aan la socod kolay tobankii sano lasoo dhaafayba aan dhahno 2012 ka bilaabo ururo badan soomaaliya ay ka mid ahayd runtii guulo badan waa ay ka keenay runtii saad u ogtahay soomaaliya saaxadda caalamku waa ay ka maqneyd waxay xoogga saartay runtii sanadihii lasoo dhaafay sidee waxa waaye ay presensigeed ama joogitaanka ay joogto ururadaas waxa waaye inay ay xoojiso waxaa hadda taan ka mida in 2022 soomaaliya u tartantay kursiga peace and security council ee jabuuti kula tartantay sidoo kale egad haddeertaan secretariga labaad ayaa la siiyey marka ani waxaan aaminsanahay waa ay soo socdaan runtii un security council-ka haddeertaan sanadaha soo socda rajikun ayaa jirto in waxa waaye soomaaliya ay u tartamayso kuraasta afrika ay leeyihiin oo aan kuraasta nanbermidka ama aan joogtada ahayn marka waxyaabahaas oo dhan aniga runtii fiirinayaa muddana waa la soo socday siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya wax badan runtii waxa waaye haddii aynu dowladan hadda xasan sheeko madaxweynaha uu ka yahay arrimo badan ee derdergelisay ama tii ka horeysay uu farmaajaba runtii waxyaaba badan ay soo bilaabeen aniga runtii waxaan aaminsanahay in soomaaliya mar walba lagu fiiriyo runtii laga daayo aragtida ah in waxa waaye la shaksiyeeyo laakiin caqabada ma ku muuqdaan marka ay timaado progresska lagu fiiriyo dowladaha qaabkee waxa waaye prosesada ay soo bilaabeen iyo dowladihii ka dambeeyey qaabkee usii wadeen ani marka kaasfiirinaya prosesadana waa la socday intii dowlad waxa waaye dhanka kale marka laga eego dhanka kale marka laga eego dhanka kale marka laga eego bulshooyinkan dalalkan iyo dabcan dadka bulshada dalka soomaaliya waa ay kala duwan yihiin xagga dhaqanka iyo xitaa xagga diinta meelo badan oo ka mid a marka isdhexgalkaasi ma kula tahay inuu adkaan doono iyo isla qabsiga iyo dadka soomaaliyeed oo dhibaatooyin kasoo kabanaya in ay dalalkaasi la qabsadaan ama ha ahaata xagga socodka ama ha ahaata xagga ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee heshiisku uu sababayo ma kula tahay in caqabad dhankaas ay ka imaan karto waana sidihi karaa runtii maadaama ay hadda tusaale ahaan oo kale wadamada tanzania uganda iyo kenya taariikh badanaa runtii ka dhexayso oo midda annaga iyaga nagala dhexayso ka duwan taasna waa runtii xaqiiq aan la baalmari karin integrationkan maanta ama eacda aan ka hadlayna iyaga waxayba soo bilaabeen 1917 waxyaaba badan runtii uu ka dhexeeyey reymaha waxa waaye ay wada lahaayeen customs union ay wada lahaayeen lixdameeyadii waxbay soo wada galeen haddana dib ayay waxa waaye wixii ay ugu socon waayey 2000 wixii ka dambeeyey haddana ay bilaabeen waxyaabahaasoo dhan runtii waxaa waa taariikh annaga ay nagaga duwan yihiin iyaga haddii ay noqoto luqad ahaan xataa fiyadi lingua franca luqadda hadda inta badan east africa looga hadlo waa kiswahiliga annaga soomaali haddaan nahay kuma hadalno luqadaas carabigii ingiriiska ayaa waxa waaye caadi ahaan ummadda soomaalida badankood ay ku hadashaa so waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha waxa waaye la dhihi karo farqiga ugu dhexeyn kara laakiin ayaa su-aasha ah wax walbo waa in laga fiiriyaa wanaagga iyo waxyaabaha
إيشك إن إن ووناجع نحن وتوا ما سنتهاي إن أصلاً وحيابها بدن وأنا حد يستن حالة دينا وح بدن وتوا وكوسو لابنا يا شوكل وكوسو لابنا وما سنتهاي حسنا يا رب أمريكا ناسيو إن حسنا وحيابه بدن أدموجيسي أو أديك عرقتي ده أو كوسابسن إن حلقان إن أنا حبونين أرنتاني لكن ضد بدن وحي أمسيهين إن سوماليا أي قادي تلابو وين أو هرمرة وح بدننا أي أسو كردين دون تدك سوماليات دولة سوماليات أو يدو سيدا شاكتا بددال كوب حيسا أرنتان مركا بياني أرنتاني فدودي كرين إن سوماليا حتى أرقالي عالمية أي كم من نقط walaalkay hasan aad baa u wanaagsan tahay ee yaallaa dhaw ka sheegayo waa sax waaye ee laakiin hadda anaga waxaan ka hadalnay dhaqaalaha iyo amniga iyo sidaas iyo arrimo kale oo jira aad muhiim ino ah waa mid sharciga ee sida afrikaan yani ururkan bulshada bariga afrika waxay qabaan maxkamad ayaga u gaara oo wixii dilaafadna ayada lagu xalinayo waxaa kaloo la rabaa in dal walba oo dhinka noqdo inuu sharciyadiisa waafaqsanaadaan sharciga isfaska hadda anaga dalka kaliya oo boqolkiiba boqolkiiba sagaashan iyo sagaal muslim ah ayaanu nahay dastuurkeena uu qoraya shariicada islaamka inay tahay number one marka sidaa soo waafajin laheena la rabaa sharcigaasi iyo kan isfaska community-ga لكن هذا الصومالي هو واجوجان سوما هنتلال كان إنت بدن أو واشقيستان وكنولي سوما. أحسن كيكوجوجان dalkaaga markaas si sharaf ah lagu siinayo aniga saan ganacsatadeedu u wareegaan ama dadkii u wareegaan marka ka taraasulaya dastuurkeega iyo qodobkii dawladdu oo qoraya miya ka taraasulaya Hassan dawladdu soo hadaba mid raadisay ee dadaalka ku bixisay ee kulamo iyo shirar iyo oo xitaa wufud ka socota dalalkan degeesto walaal حسن دولت رسمي ومن وحن ربعنا كويديو وحسوسيو سوماليا وحاتي سوماليا وحاتي وحاتي ايضا مش كيانا كلا الالينا دولت قولي وخذي الربان وطفايانا خلص وكسرة ودولت يدحق لحن تمايو هادا كما حلينا مامو القبلة ديادة يا سوماليا يدولت دحق كما حلينا وحينو كهلينا سوماليا وحاتي dad ka socda ee dalalkan bulshada bariga afrika si ay u soo xaqiijiyaan soomaaliya inay u qalanto waa lagu qancay warbixin ay gudbiyeen waa lagu qancay ee ugu dambeeyna waa la aqbalay dabcan dawladdu waa taa arimaas ka shaqeysay oo dawlad soomaaliya way ka jirtaa ee si kale waa u dhali kartaa laakiin su'aashaydu waxay tahay hadda u soo laabano yaani arintan soo ma fududaynayso in urura kale oo caalamiya ay Soomaaliya u fududaato hadiiba hadda ay ku jirto dhowr urur oo kan hadda ugu dambeeyay ay ku biirtay maanta ariga kulli waxaan qabaa xasan oo kala aragtiyaan kan aragtay ee annaga kuun ay waxa laga hadal kaaniina luuista jinno dal sharaf annu jirto raaliisa maamusho inaan noqono markaa ka meelo kale ku biiri karnaa anaga waajib koowaad dowladka Soomaaliya laga rabo waa dalka maaha meelo kale inay isku mashuurto dalkaan isku mashuurto bulshada raalliska maaha ciidamo shisheeya joogo kale ilaalinaya dowlad goboleedyaha la dhisay oo siday u dhaqmayaana aragnay qaarkooda dastuur ma dhammaystirna heshiisna laguma aha dowlad goboleedyadii xitaa hadda ladaha hadda idin sheegay waxaa laga rabaa arrintan xitaa in lagala qashto qayb ka noqdaan marka waxaanu meesha soo ku ekaanayaa waa la ku maasantahay
هاي واد ما تنتهين ولي وحي نسوغينا هدي الله دليرا هدو إن أي نقصو بيران مسؤولين تا دولد دبعا ولي وحي نسكو ديينا غارهان مسؤولين تا جوغا هالكا لوغا دواغي أرنتان دالكا تنزانيا أسا هاتي آن كلابتو مرتدا برنامجكا شوقي أيان مركان سينيا شوقي arintan hadda waxa lagu dhawaaqay oo kaliya in ay ku biirtay Soomaaliya dalalkan oo xubintii 8-aad ay noqotay maadaama hore ay 7 dal u ahaayeen marka Soomaaliya qaar ayaa xuduud ka dhaxayaan sida hadda dalka Kenya oo kale iyo Soomaaliya xuduud ayay wadaagaan laakiin dalalka kale isku ma dhawaa Soomaaliya marka taas oo kale milis weydiin kara Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa dalalkaas oo kale aad ka uga fogfog Soomaaliya حتى ما حصلت هاي أنا أمم الله أنا يرنت وحواتس إن عقبت أي نقوم كرتو صوته قابض بدنا وحواي جناح العالم وحواي وشقيا حدود وامد وحواي كم بده إنفراستركتشر هذا كنت وحواي سهل أي إن تقالها وخبعه صدق لكن بط أيه جرتو ديار أيه جيران sidoo kale waxa jiraan alaabo la dhoofinayo waxa jiraan sidoo kale service lees dhaafsanayo waxa jira sidoo kale capital ama raasumaal waxyaalaha soo dhawdu waxa waye qayb ayay ka tahay integration kan ama bismillaahir rahmaanir rahiim ee ku biirtay ururka East African Community marka waxyaalaha soo dhan aniga sidaan u arko tusaaleyaal badan oo aan waxa waaye aan u soo joogay qoraalo badan oo runtii arintan ay ka sameeyay mar walba waxa ka badan asaaraha dadka ay sheegayaan ama ay fiirinayaan mar walba waxa ka badan faa'iidada uu keenayo runtii oo haddii xataa haddii doodeena maanta aad fiirisid waxyaabaha hadda walaalkii uu ku doodayo waa waxyaabo runtii intooda badan Soomaali naxdooda ah runtii laakiin su'aashu weyna meesha taagan ayaa waxa ay tahay Soomaaliya soddon sano ka badan ayaa caalamka fagaaraheeda ay ka maqneyd ma ka sii maqnaan kartaa intaan in ka badan waa maqay marka ani waxaan aaminsanahay in prosesyada qayb looga noqonayo fagaarayaasha caalamka haddii noqoto European Union-ka haddii noqoto UN Security Council-ka qaramada midoobay haddii ay noqoto East African Community haddii ay noqoto Indian Ocean Green Association waxyaabaha soo dhan waxaan aaminsanahay in parallel process inuu noqdo oo waxa waaye oo aan la dhihin Soomaaliya iyada ay soo xaliso dowladda halaal markaas kadib waxaan haloo gudbo taas waxa u maleysaa waxa waaye in caqabad hor leh umadii la sii hor dhigaayo marka aniga waxaan aaminsanahay in dowladdan iyo dowladihii ka horeeyayba in dadaalo badan ay soo bixiyeen maantana waa mid runt aan arkeeno shalay farmaajo joogay maanta xasan sheekha joogay britolan qof kale Soomaaliga ilaahay u calfi doona iimaan doono marka anaga muhiimada aan fiirineyna waxay tahay kaasatan xasan aniga shakhsi ahaanteeda prosesyadii la soo maray oo aniga markaasi u ahaa haddii ay noqoto specialist waxyaabaha bil Soomaaliya ka socda iyo haddii ay noqoto waxyaabaha wasaaradda arrimaha dibadda howlihii ay waday intaas oo dhan runtu waxa way waa record wanaagsan weyna sii soconaan doonaan waqtiga xasan sheekhna afar iyo sanad haddii uu dhammaysto haddii asaga loo doogto ama haddii qofkan u yimaado Soomaaliya naga badan mar walba waa in laga fiiriyaa runtu waxa way faa'iidada waddanka waxa waxay ku soo kordheyso iyo madda Soomaalida kadib kan soddonka sano ka badan waxa waaye heystay ee uga baxaan waa ma san tahay waxaan rabaa inaan siiyo markan xasan xasanow faa'iidooyinkaasi iyo dabcan kuwo badan oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay ma kula tahay maadaama hadda lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay ku biirtay ururkan ay durba bilaaban karaan oo la heli karo oo aan laga hor dhicin sida adigu aad leedahay dabcan waa lagu degdegay walaalkii waa mahadsantahay xasan cagaayaxaan arrintan way dhacday kulley meeshaan dowladda waxaa horyaallo xukuumadda waxaa horyaallo in dhaqaale ahaan dalka diyaar u ah inay jiraan arrimo xagga amniga oo walwal laga qabo waxaa kaloo jiro siyaasadda dalka inaysan deganayn waxaa jira in
arintani saameyn ku yeelan doonto warshadaha yaryar oo dalkaas soo saara ee suuqa ka koobo ay dalalka oo jacanka abeysan sadecadooda dalka soo gali doono waxaa jira beerahena asaba waa aragtaan waxaa laga keenaa masar aniga u tilmaamay oo intaas aaniga tilmaam ka siinayo waxa laga rabo ma tahay dibkaas taa jiro dawladda laga rabo inay maareeyso maya wayahay muddo waa hadalnay laakiin waxaan ugu soo biiray mas-uuliyiin waxaan ugu soo biilay wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Cali Balcad oo dabcan arrimahan la socda ama si wanaagsan u fahamsan Cali soo dhawow inkastoo qaybihii dambe barnaamijka aynu ku sii soconno haddana bal marka hore waxaad noo sheegtaa si kooban arrintan in ay dhacday oo Soomaaliya ay ku biirtay waynu ka soo hadalnay laakiin faa'iidada ugu weyn ee Soomaaliya ugu jirta maxay tahay waad maasantahay marka hore sidoo kale waxaan salaamayaa qiyaasta kale meesha ku jira dabcan de mashruuc maanta bilaawday maaha mashruuc maanta dhamaan doonana maaha 2012kii xukuumadii madaxweyne Shariif ayaa codsigii u horeeyay gudbisay midka ku xigeena waxaa gudbiyay madaxweyne Xasan Sheekh 2015kii haddana arrintii soo gabagabowday markii dowladihii kale ay ku qancaan in Soomaaliya ay diyaar u tahay su'aalaha uu weydiinayay qofkii iga horeeyay Xasan waa su'aalihii ay isweydiinayeen ama isweydiin lahaayeen dalalka kale ee ururka ku jira iyagii ayaana ku qancay ma taqaana in Soomaaliya siyaasad ahaan ay degan tahay oo ay diyaar u tahay amnigeeda uu fiican yahay arrin wuxuu ka hadlay xagga ganacsatada yaryar ee Soomaalida dabcan suuqan dadka ugu tirada badan ee ilaa hadda ka ganacsaday ee ka faa'iidaystay dadka Soomaalida oo marka laga soo bilaabo DRC ilaa iyo Mombasa ganacsigoodu yaalo Soomaalidan waxaa aaminsanahay inay noqon doonto injinka ama mashiinka isku socodsiiya ama isku xira suuqan Soomaalidan ay u noqon doonto faa'iido aad u ballaaran dabcan Soomaalidu waa looga baahan yahay in warshadahooda iyo dhaqaalahooda ay hagaajiyaan dowladuna ay garab istaagto si ma taqaana suuqaasi furan oo tartanka uu ka imaan doono ay uga mid noqdaan marka wadamadu marka dalalka dadka lacagta leh ay wadan maalgelinayaan waxay fiiriyaan wadankaas baaxadiisa marka wadan 10 milyan ah iyo marka tahay suuq 400 milyan ay ku jiraan marka la isbabar dhigo maalgelintu waxay aadaysaa suuqa ballaaran marka waxaan aaminsanahay suuqaas ballaaran aan ka mid noqonay inuu sahli doono in maalgelin badan wadankan lagu sameeyo si dhaqaalaha ma taqaanaa waxyaabaha laga soo saaro suuqa ballaaran 400 milyan ah loogu iibgeeyo siyaasad ahaana ka mid ahaanshaha ururadu waxay u saacidaa siyaasadda waddankaas ayay qayb ka tahay sababtoo ah marka aad kaliya meel taagan tahay iyo marka aad wadamo kaloo fara badan isku tiirsan tihiin qiimaha adduunka aad ka leedahay wuu ka duwan yahay marka waxaan aaminsanahay guul weyn aad iyo aad u weyn oo tahay qof walba Soomaaliya inuu mataqaana ku farxo iyo maanta dowladdu gaartay laakiin dhanka kale in caqabado ay jiraan ma aaminsan tahay oo arrintan ay ku hoos laran yihiin marka laga yimaado in Soomaaliya ay ku biirtay oo dowladda Soomaaliya aanay dadka si fiican arrintan ula socodsiin u fahamsiin baarlamaanku aanay ka doodin waxyaabo badan inay jiraan oo caqabada imaan kara xagga isdhexgalka isu socodka laftiisa waxyaabo badan aanay u diyaarsanayn Soomaalida mararka qaar aan la aamini karin sida dadka qaar qabaan arrimahaas ma aaminsanta inay jiraan sidaan kuu sheegay waxaan ku yiri Soomaalida waa dadka keliya ee maanta 8 dal ee aan sheegayno oo 7 kale oo dal laga heli karo maanta suuqyadooda inay ka ganacsadaan marka Soomaalidu hore loo aaminay hore ay ku ganacsan jireen marka wax aswaad ku soo kordhay maaha dabcan de ayagu wadamada kale umbaa laga yaabaa in dadkoodu ay ku dhiirigeliyaan inay yimaadaan suuqyada Soomaaliya oo ay ka ganacsadaan laakiin Soomaalidu uma baahna in wax loo sheego iyada oo already meelahaas aan ka hadalay DRC ilaa Kenya joogay dabcan heshiiska maanta la gaaray oo Soomaalida loo ogolaaday de kulli baarlamaanka waa la geyn doonaa oo baarlamaanka inuu ansixiyo waa baarlamaanka heshiiska soo wadanka u gelayo iyo ansixiyaa marka waxaan leeyahay dabiic umada horena waa loogu sheegay oo doodo fara kalo badan oo noocaan way dhaceen kuwa cusubna way dhici doonaan laakiin waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo dowladda ay tahay in lagu ammaano waayahay Xasan ayaa dabcan su'aalo badan qaba oo arrimaha la xiriira ama aragti taa ka duwan qaba Xasan sida uu noo sheegay wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya in arrimahan ay ama dalalkan ay ka mid noqon karto waxaa ku qancay dhammaan dalalkaasi oo su'aalaha adigu aad isweydiinaysa sida uu wasiir dowluhu sheegay isweydiiyey kuna qancay adigu marka ma aaminsan tahay haddiiba dalalkaasi ku qanceen in Soomaaliya ay ku habboon tahay xilliga wasiirka waana salaamayaa
وكل ليفل مرور بوحة ودمر يفشو قرايين هو هداي صوت عن ورالكي كل دود مقدش أوجي أوجي ريرنتي عن أوجي دنا صومالي أمضي أحسنه ليفل بدن رنتي كل جرو وطن كمر وصو قرايو وبني مرض وقادم عيو ووحة وبيزك ويرنتي ووحة ووهو رايو وحة ويو متلابد ووهو راس وصمين عيو مرك أوبشن بدن وطن كلية هاي ورنتي وهذا هذا وكجل عيسى هذا وزير وشيء واسد عالم كرونت وحواي ريجنال انتجريشن كانوا وش شيء ولا فلك اللي دول وضن وقبي لعبة هذا تبرتيس إنتهى أنا كصومالي هان وكل واحد فإذا هو نو كان يا واحد كم تهاي إن فرصة كرونت وحواي إنه سينسو إن عالم كرونت وحواي إن فرمية كانوا جرو إن وحواي إن تغيير على وجهنا وضن ما ذن هذا تنيس أفريقيا إن الحبنا حكا وش هو رأيي يو إن سكيورتي كونسول هذه كرسي لا دونا عيو peace and security issue and the council African Union ka dil aaday waxyaabaha socodna la isku baheysan aruntii en level badan waa ay jiraa sidoo kale dawladdu waxay codsan kartaa opt-out wax la dhaho waxyaabaha aan awoodin ay jirto waxyaabaha inay dhacdo sanadahan la siiyo 3 sano 4 sano 5 sano 6 sano hadba inta awooddeeda ay tahay si marka harmonization ay ku imaadaan anaga marka waxyaabaha soo kala maxay faa'iido ay noogu tahay systemki dawladda iyo institutionadeeni aya waxa waaye level code iyo kor soo kacay standard ee ku shaqeynayeen ma aan standard kale ku duwan oo Kenya ku shaqeeyo Tanzania ku shaqeeyo iyo Rwanda ku shaqeeyo ayaan laga rabaa in la keeno soo marka standard keenii training badana imaanaya aqoontii zaaideeso skills kii zaaideeyo wadamadan waxa la wadaageyna ishek en danka aqoonta waxa zaaideeyo sidoo kale infrastructure ka waxa waaye mashruucyada en infrastructure jidka en koronto xirada en waxyaabaha soo dhar waxa socodka dadka waxyaabaha soo dhar waxa way aniga faa'iido aniga waxa way faa'iido aan ka heleeno a ka badan waxyaabaha yararinka hadda waata wa maasantahay Xasan caqabadaha aad sheegtay iyo faa'iidooyinka la sheegay marka la fiiriyo ma kula tahay in waxa Soomaaliya ay ka faa'iideyso ku biirista ururkan ay ka badan yihiin waxyaabaha kaga xumaan kara لا يا حال ولكن وحوى يكون صومالي وحاضر مركي هذا كبير صور كان وحاضر يعلو هذه مش شرعي وشرعية ذلك على رواية دستور كي ينقل صوت فجيو والله ولن نقطع من الأفر لجان هذه كلام كوي بريغ أفريقيا دستور كبريغ أفريقيا وحاجرو هذه مش سياسية كل شو لغالي إيه أمني أنت تدور هذا لغير ما مركا لكن هديبا شروطي اي بوحيسي وحا او هرسن او شرعي او ادشيغي سمحيتا هدي شروطي يا يري شروطي بوحيسي وحانا وحانا او دي اللي وحي صومالي حبين وقلنا خطرة يدولان او قدرين ايقا او انا انا وحانا او واجب عدل كان يدن جيسا اي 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 ستن بي ايا ايا واجب نقا عينا عن الالينو انا او دي دي من يو علي بحد كذا جواب يسا إن حاجة إزواف كنت شروع ده دلك يعرمها أن أي أتكان دونتو أو أرنتان سي لوجو دك دجو عن لقى فيرس. شو إن بيش في برايو وحد دلك يمت إلى أفرط قفاط أو شرعي قانو يدور دي قانا أو كسوه هذا وتدور دل أو ركور وجري مدة طوام المطاعي نلا جوجين وشروع دهنا إيو حفيزين الدولة ده. ay ku sameeyeen mataqaan waxa loo yaqaan survey sidoo kale intana bishii September waxa magaalada Nairobi tagay dad ka badan 100 qofood oo ka socda dawladda Soomaaliya iyadeeda kala duwan oo intaba ka wada shaqeynayay la fiirinayay mataqaan nidaamka